wasiirka tobanka bisha koowaad Janaayo sanadka 2022 qodobada waxaan halka dunida aan ku weynanaa hadii rabo qadar waxa qaybka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fariistay dhageysiga eedaysanayaal ka tirsan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed wasaaradda dakeeda Puntland oo ka hadlay sheekh khilaaf la sheegay inuu ka dhashay dakeeda Boosaaso kulan looga hadlay horumarinta siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku weynanaa warkeena dunida ee ku soo dhawaaday isagii oo intaas ka sii dheer marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan ayaan wada idin ka leenahay waxaan ku bilaabeynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad ee ka howlgasha dowlad goboleedka Galmudug ayaa u fariisatay dhageysiga askar gaaraysa ilaa 9 ruux oo lagu soo eedeeyay dilal iyo dhac ay u geysteen sida la sheegay shacabka ku dhaqan degmada Matabaan waxaase halkaasi xafiiska xirlaalinta uu horgeeyay cadeemo marqaatiyaal markaas ay ku jiraan kuwaasi oo la sheegay in laba qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay soo darsadeen sidaas oo kalena dil uu ka dhashay kaasi oo loo geystay booliska ama askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan haddaba waxaa halkaasi ka hadlay baarihii kiiskan gacanta ku hayay waxaana uu sheegay in markaasi askartan lagu xukumo ciqaabta u qalantay ah dilalkii iyo sidoo kale dhacyadii ay u geysteen shacabka ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa geystay eedaysanayaasha hortayda fadhiya ee 9ka ah waxay u geysteen ayagoo dhamaantood ah oo isku tagay oo meel kale duwan ka yimid waxay isku yimaadeen kontroolka meesha ka sii sayda kontroolka oo la yiraahdo Shiina Qarxis waxay dhigteen isbaar waxay dad shacab ka qaateen gaadiid socda masaafir ka qaateen lacag $400 ah kadibna waxay soo weerareen kontroolki ayagoo qorsheeyay si qorsheysan u soo weeraray oo u soo diray rag kamid ah ayaga goobtaasna ay ku soo weerareen booliskii joogay kiiskaas markaan baaris ku sameeyay qoto dheer waxaan noo soo baxday in falkaas ay geysteen dambiyadaas ay geysteen ragaan madaxweyne Dani markan hadii aan dhankiisa eegnana iyo Puntland waxa uu halkaas ka daafuray shirka heegsiga Puntland ee sanada 2004 taasi oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadiisa iyo xildhibaano heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee Puntland sidaas oo kale qaybka maamulka gobolka Nugaal iyo kan bari dhammaanba siyaasiyiinta ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland halkaas qodobada uu ka jeediyey uu ku tilmaamay in siyaasiyiin dad dana ama siyaasiyiin dano gaar ah leh ay carqaladeynayaan ammaanka guud ee maamulka Puntland arrimahaasi oo kuwa kale oo dhowr ayo ka hadlay waan rajaynayaa horumarkaas socda inuu sii baraaro adkaynta midnimada iyo nabaduna ay awlowiyaadka muhiimka ay noqdaan oo aan mar walba ku naaloonayno haddaynan midnimo helin nabad ma helayno haddaynan nabad helin horumar ma helayno noloshu way isku xiran tahay hay-adaha dowladda ee halka jooga dhammaantood waxaan farayaa inay ka shaqeeyaan midnimada Puntland nabaddeeda horumarkeeda caqabadaha jira si wada jira dowlad iyo shacab iyo waxgarad uga soo jeesadaan dadka raba in ay mararka qaarkood wiiqaan midnimada iyo nabaddana aan isku si ula xaajoonno u aragno waan rajaynayaa insha allahu tacaala in Puntland oo nabaddeeda waarta oo midnimadeedu fiican tahay oo horumarkeedu uu sii joogsan iyo Soomaaliya oo mid ah inaan ilaahay idankiis aragno waqti aan fogeyn waan rajaynaynaa ilaahay idankiis isla wararka Puntland oo ku guda jirnaa dekada Boosaaso maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayay inay ka taagan tahay khilaafkaasi oo u dhexeeya maamulka dekada iyo sidoo kale shirkadii lagu wareejiyay waxaa si halka ka hadlay wasiirka xukuumadda wasaaradda dekada isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah dad dano gaar ah kale dekada misna doonaya xilal in loo dhiibo ay ka dambeeyaan faafinayaana warkaasi been abuurka ah waxa uu ka hadlay wasiirku wasiirka xukuumadda arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowra waxaan maqlayay maalmahan oo ka maqlayay miidiyada dad ka hadlaya miidiyada oo arrintaas ka hadlaya runtii ninkastoo reer Puntland ah
amniga waa qusaya inuu ka hadlo oo wanaag ka hadlana wuxuu banaan weeye cidiidaysa runtii ma jirto laakiin waxaan aad ula yaabay dad Puntland xilal ka soo qabtay ama federaalka xilal ka soo qabtay oo runtii mas-uuliyiina inay arintaas si kale wax uga doondoonayeen dekedda boosaaso sa la socotaaniin magaalada baydhabo waxaa kulan loogu soo gabagabeeyey habeen halka ku dhaqan oo iyagu kulanka looga hadlayay arrimaha siyaasadeed ee habeenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ka soo dhex muuqashada baarlamaankaasi waxaa halka ka qayb galay oo kulanka qayb ka ahaa odayaal ku sugan magaalada baydhabo oo iyaguna sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan in dumarka Soomaaliyeed ay kaalin siyaasadeed oo mug leh ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya laakiin una dadaalana mar walba in gabrogan korankaan in gabrogan sadankan san dadka badbaadiyeen nyaanyada iyo hangadaayeen eritiyo iyo hanka xamaalayeen oo waxa ay muunfadan dubaayeen gorinyo fafaruurayeen waxyaalahaas markii uu aragnay may abaalmarin in ka dhignay reer koonfur halgabeed hadii aanani boqolkii sadanka oo Soomaalida ka lugaysin inina noo helo anaga anagoo nala weydin ayaan hadda markii anaga gacmaha waxaan ku qoreyno oo macnaha oo nomination ay ahayd boqolkii sadan ka badan aan qornay waxaan u maleynayaa 31 gabdhood inay ahaan oo maleynaa koonfur galbeed 31 gabdhood aan ku qornay macnaha gobolada kale iyo maamul goboladeeda kale ayagoo macnaha intaas keenin ayaan 31 gabdhood aan ku soo darnay koonfur galbeed taliyaha ilaalada wadooyinka magaalada Kismaayo oo xarunka meelgaar u ah dowlad goboleedka Jubaland ayaa howlgallo uu horkacayay waxa ciidamadu ka sameeyeen wadooyinka waaweyn kuwaasi oo bartilmaameedkoodu ahaa sidii loo heli lahaa ama loo baari lahaa dadka gaadiidka sharci darrada ah ku dhex wata magaalada iyo kuwa aan haysan taariikhda ama aqoonsiga wasaaradda gaadiidka waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay oo waliba xafiiskiisa wasiirka amaba taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Kismaayo waxaana uu tilmaamay in inta gaadiid ee harsan ee aan wadanin aqoonsiga wasaaradda looga baahan yahay sidii ay u qaataan halka kuwa kalena looga baahan yahay inay ku dhaqmaan waxaan leenahay barnaamijka amar baa ka baxay dawladdu go'aan bay ka gaadhay hay'adaha loo xilsaaray si sharci ah rabaa in loo meel mariyo dadkuna intooda badan way u hoggaansan yihiin inaa yar yar ee luuqa ku jirtana waxaan leenahay idinkuna caadi iska dhiga taas waa qodobkaas waxaan ilaaminaynaa dadku ma qurux badno in qofka la soo qabto oo meel lagu xidho oo uu maalmo camal la'aan ahaado wax macno oo badan oo ku jiraa ma jiraan waa sanadkii shanaad inta sanad canshuureedka la bixinayo marka dadka waxaan rabnaa inay dowladnimada u gudbaan oo ka gudbaan qabashada way garanayaan wasaaraddii maaliyadda way garanayaan wasaaraddii gaadiidka way garanayaan laamaha laga qaato kristimaalaha sida JCC oo kale iyagoon qofka la soo qabanin oo waqti badan laga luminin qabihii dambe ee warkana dunida ina soo gaarnay saaxiibeyal gudaanintaas aan jeclaan ku hakiyo aniga Cumar Guuxa ayaa warkii soo saaray halkan kala socodsiinay inta aynu ku kulmi doono warkankii saxiga ah halkan kaga tagaya isma dhaafna